degmada Luuq oo ku saabsan imtixaanka shahaadooyinka shir la shaaciyay sanad dugsiyeedkan 2024 iyo 2025 asaate guddiga waalidiinta ee dugsiga sare ee Luuq ayaa warmurtiyeed ka soo saaray maanta imtixaanka ay wasaaradda waxbarashada shaacisay federaalka Soomaaliya ee gebi ahaanba ka joojisay inay soo saaraan natiijada ardayda Luuq shirkan ay iskugu yimaadeen waxgaradka waalidiinta maamulka gobolka maamulka degmada waasiyada hooyooyinka iyo dhamaan ardadii natiijada sugaysay ee natiijadoodii wixii laga sheegay ay ku dhaceen dhamaan waxaan u maleynayaa war ma dhinno marka war saxaafadeedka ayaan akhrinaynaa ka soo baxay iyo warmurtiyeedkeedii taariikhda maanta waa 25 bishii 8 2025 goobta aan joogno waa Luuq Secondary School bayaan ku saabsan baabi'inta natiijada fasalka 12aad ee Luuq Ganana Secondary School waxaan tiiraanyada iyo niyad jabka la wadaagaynaa ardada qiimaha badan ee fasalka 12aad ee Luuq Ganana Secondary School kuwaas oo natiijadoodii imtixaanka qaranka si lama filaan ah loo baabi'iyay go'aankan waxaa loo adeegsaday awood dawladeed ayadoo aan wax caddayn sharci ah la soo bandhigin taas oo dhaawac ku ah geedi socodka dawladnimada kalsoonida bulshada iyo mustaqbalka waxbarashada Soomaaliya bulshada Soomaaliyeed gaar ahaan shacabka Jubbaland gobolka Gedo iyo degmada Luuq waxay u arkaan arrintan cadaalad darro cad iyo takoorid iyagoo isweydiinaya sababta degmada Luuq loogu gooni yeelay falka noocan ah iyadoo aan wax la mid ah ka dhicin guud ahaan dalka intiisa kale dalabaadkeena rasmiga ah kow in wasaaradda waxbarashada federaalka ay bixiso faahfaahin sharci iyo sabab cad oo lagu qanci karo sababta natiijada loo baabi'iyay ilaa lama soo raacinin haba yaraatee wax oo muxuu ahayo cudurdaar ah labo haddii aan sabab qancin kara lahayn waa in natiijada ardada Luuq Secondary School si degdeg ah loo fasaxo saddex in wasaaradda waxbarashada Jubbaland ay arrintan soo farageliso oo ay keento dabagal iyo warbixin rasmi ah maxaa yeelay waddanka waa state uu kala qaybsan yahay state-kan waa inuu kaalintiisa qaataa ilaa hadda sida aan ka war hayno ma jiraan state-ka wax oo uu ka soo saaray ama hadal uu ka hadlay waxaan filaynaa kulli inay arrinka asaga ay ku howlan yihiin ayna soo saari doonaan jawaabta ku habboon dabagalna ay ku yihiin annagu laakiin waa ka codsanaynaa afar in gobolka Gedo gaar ahaan degmada Luuq lagu qabto shirar ballaaran oo lagu taageerayo xuquuqda ardada Soomaaliyeed ardada xuquuq bay leedahay 12 sano ay waalidkood la soo harjadayeen iyadoo la ogsoon yahay maanta dawlad taageertay inayna jirin marka laga reebo imtixaanka la qaadayo wax kale oo dawladda ay ku taageertay malahan hadday tahay macallimiinta waxbarashadooda wixii ay macallimiinta wax ku barayeen iyaga noloshooda isu socodkooda ardada magaalooyinka gobolka wax ka barta ama meelo fog bay ka imaadaan qaarkood iyadoo xilliyo kuleel lagu jiro ayay waxbarashadoodii si ay meel fiican uga gaaraan ayay juhdi ku bixiyaan oo dadka markay arkaan 7 saac 8 saac iyagoo ilmihii lugeynayo buwaagta ay madax u saaran yihiin qof walba uu ka tiiraanayo uu ka naxayo xataa gaari qaadaya iyo wax kale mid inay jirin shan in waxbarashada laga fogeeyo siyaasadda iyo khilaafaadka siyaasadeed lana xaqiijiyo in ardada Soomaaliyeed ay helaan xuquuq siman ardayga raas caseer joogo midka raas Kamboni joogo waa in xuquuqdu siman yihiin oo baasho la isku reexreexin lix in macallimiintii
ilaalinaysay imtixaanka ee shaqada laga joojiyey la siiyo difaac buuxda iyo xaqsoor rasmi ah waa in aan lagu caddayn wax aan la caddaynin macnaha yani waa inaan lagu eedaynin waxaan la caddaynin oo ayaga shaqadooda looga joojiyo laguna dulminin cadaalad darro macallimiinta waa lafdhabarta waxbarashada waxaana loo baahan yahay in mar kasta xuquuqdooda la ilaaliyo iyadoona ogsoonahay maanta inay yar tahay macallimiin xuquuq ka helo dowladda soomaaliyeed marka laga reebo kuwii imtixaanaadka laga qaaday 2 sano u dambeeyey kuwaasna kuma filno iskuulaadka maanta soomaaliya ka jiro in si degdeg ah loo siiyo xuquuqdooda oo macallimiinta xuquuqdooda shaqo iyo magacooda sharafeed intaba in macnaha loo fasaxo in la hubiyo in go'aano ciqaab ah aan lagu gaarin si siyaasadaysan ama cadaalad darro ah 3 in la xaqiijiyo ilaalinta iyo dhiirigelinta macallimiinta dalka si ay kalsooni buuxda ugu gutaan waajibaadkooda ilaalinta imtixaanaadka qaranka mustaqbalka gunaanid ugu dambeyn waxaan ugu baaqaynaa dowladda federaalka maamulka Jubbaland bulshada rayidka iyo dhammaan daneeyaasha waxbarashada in ay si degdeg ah uga jawaabaan baaqan si loo ilaaliyo mustaqbalka ardada Soomaaliyeed loona hubiyo in nidaamka waxbarashada dalka uu ahaado mid lagu kalsoonaan karo oo cadaalad ku dhisan aad iyo aad u mahadsantiin. Assalaamu calaykum.